maalin wanaagsan dhammaan asxaabtana la socota. Waxaad ku soo dhawaataan xaqiiqooyin ku saabsan ciyaaryahanka ugu hadalhaynta badan uguna saameynta badan kubadda cagta. Mid ka mid ah xidigaha saameynta ku yeeshay kubadda cagta ee Zlatan Ibrahimovic iyo shan xaqiiqo oo ku saabsan xidigan. Fadlan subscribe dheh Janal Keena si ay ku soo gaaraan warar kale oo ku saabsan kubadda cagta iyo xaqiiqooyin la xiriira qaar ka mid ah xidigaha ciyaara kubadda cagta. Halkan waxaan ku soo gudbin doonaa Ibrahimovic iyo sidoo kale xaqiiqooyin u qarsoon. Ibrahimovic waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu hadalka kulul kubadda cagta. Waxa uu leeyahay oraahyo gaar ah oo inta badan la soo xigto kubadda cagta. Haddaba, Ibrahimovic waxaa loo yaqaanaa kubadda cagta shaqsiga ugu hadalka kulul. Way adag tahay tababare isku dhacaan marka la fiiriyo dhanka warbaahinta. Waxay se isfahmi waayeen tababare Joseph Pep Guardiola markii uu joogay kooxda Barcelona. Ibrahimovic ayaa ka soo ciyaaray horyaalada kala ah Sweden, Holland, Talyaaniga, Spain, France iyo sidoo kale England. Waxaa kaliya hadda uu joogaa horyaalka Mareykanka Los Angeles. Gaar ahaan kooxda la yiraahdo Los Angeles. Ibrahimovic ayaa raba inuu sii wado kubadda cagta. Haddaba, waxyaabihii ugu muhiimsanaa Ibrahimovic laga diibaangeliyay oraahyadiis waxaa ka mid ah: aani ma jecli inaan mar walba noqdo qof wax dhegaysta. Waa qasab inay i dhegaystaan taageerayaasha, ayuu yiri xilli walbaan gool dhalinayo. Zlatan Ibrahimovic 2000 Arsenal ayuu iska diiday markaas oo winger yiri waa inaad tijaabo martaa si marka la arko bandhigaaga ay kooxda kuu qaadato. Balse Ibrahimovic ayaa ka diiday dalabkaas isagoona yiri Zlatan tijaabo ma maro. Zlatan ayaa sidoo kale waxa laga weydiiyey maalinka dhalashada xaaskiisa hadiyadda uu siin doono. Ibrahimovic ayaa ku jawaabay ma rabto waxaan ahayn hadiyad ma rabto, ayuu yiri sababtoo ah Zlatan ayay haysataa. Waa qaar ka mid ah oraahyada Zlatan Ibrahimovic. Xaqiiqda labaad ee Zlatan ku saabsan waa ciyaaryahan farxad badan sidoo kale rajo fog leh. Ibrahimovic waa keliya ciyaaryahan ciyaara kubadda cagta waxayse dadka u maleeyaan in jilaa uu yahay, gaar ahaan inuu ka soo muuqdo filimada Hollywoodka. Mana ahan balse hadalhayntiisa iyo sidoo kale waxyaabaha isaga uu rajaynayay ayuu ku gaaray. Ibrahimovic ayaa la soo bandhigay qaab ka duwan sida ciyaartoyda loo soo bandhigo markii uu ku biirayay kooxda reer Mareykan ee Los Angeles Galaxy. Zlatan ayaa sidoo kale yiri hadda waxaan u socdaa koobka adduunka marka aan ka tago Los Angeles, balse ma dhihi doono hadda maxaa yeelay dad badan ayaa aadi doona Ruushka iyagoo u maleeya in halkaas uu joogo Zlatan, waa inaan ka taxadiraa, ayuu yiri hadalkaasi. Xaqiiqda saddexaad ee ku saabsan Zlatan Ibrahimovic ayaa waxa ay tahay inuu yahay ciyaaryahan mar walba waa ciyaaryahan balwadiisa ay tahay sportska kow. Sidoo kale waxa uu leeyahay ciyaaryahankan inuu yaqaano ciyaarta loo yaqaano karateega. Ibrahimovic marka laga soo gudbo kubadda cagta wuxuu leeyahay xirfado kale oo gaar ah, sida in tartamo badan uu ka qayb galay sida tartanka firaariga gabaarida labado. Sidoo kale Ibrahimovic wuxuu kaloo uu yaqaanaa karateega. Xaqiiqda afaraad ee ku saabsan Zlatan Ibrahimovic, lacagta uu heesto waa mid marka la fiiriyo aysan u qalmin 190 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah ayuu xilligan heystaa Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa 350 kun todobaadkii qaadan jiray, haddase wuxuu u shaqeeyaa kooxda reer Mareykan 150 kun ayuu qaataa. Sidaa darteed xidigan waxaa kale uu sameeyaa xayeysiimo kale marka la fiiriyo dhanka sportska. Wuxuu kaloo leeyahay shirkad soo saartay dawooyinka, shirkad sameysa khamriga, iyo sidoo kale shirkad sameysa Microsoftiga, gaar ahaan applicationada yaryar. Taas waxay meesha ka saareysaa keliya xirfadiisa inay tahay kubadda cagta. Waad ku maasan tahay daawashada xaqiiqooyinka ku saabsan Zlatan Ibrahimovic iyo warbixintan. Waan kaaga mahadcelinaynaa fadlan subscribe dheh Janalkeena si ay kuu soo gaaraan xaqiiqooyin iyo sheekooyin ku saabsan ciyaartoyda kubadda cagta.